بسم الله الرحمن الرحيم عليكم أنا حسن إبراهيم عليو وكيلك للايرة دا نيروبي يعني كصعدة مال ما هدك كله أفر بري أيام إيش جوجنا راشين يار أو للاي تبرعات أو للايرة دا نيروبي صودي بتي أيام كني مقالة للاي حرمت الجول كدعوة راشين كاسو صدح بقول الله ربور إيه صدح بقول الله سليد عاجة سليد أيانا صو كي شيء كمان كنا علور حسن جره وجو نيروبي لليرة نيروبي كمان كمان كان لليرة نيروبي أيا صو كي شيء أنا جا جالد إهان أنا جو يو جودي جيجا تضبط القف أيان جونا هذا سعدا كسرنا هاي حرونتا جول كدهوا ee magaalada Lay ayaan gaarsiinay 300 loor iyo 300 saliid ah ayaan gaarsiinay faraxeena aad iyo aad wax la soo koobi karameen dad weynahaana si fiican oo quluxda badan u helay ee saddex labada qabale oo mid aan ka qornay 200 ruux midna aan ka siinay 100 loor oo bur iyo 100 saliid ah ayaan gaarsiinay deeqdaasi si fiican oo quluxda badan ayay ku qaateen ismaamulka Jawa magaaladiisa Lay magaca dhalinyarada hadda iraado waxaan u joognaa Lay ka maamul ahaan maamulka gobolka iyo maamulka degmada Mooyaalay ayaan kaashanay wiiliba waxaan kaashanay oo garabkayga hadda joogo guddiga golaha guurtida ee gobka Sultan Maxamed Sultan Haaji Xasan Gabaaba guddigiisa ayaan la joognaa labada qof oo hadda guddigu ku jirto iyo dhalinyarada Daawa oo shaqadoodu yahay magaalada Mooyaalay ayaan wada joognaa saddex qeyb oo baaragtay guddi ahaan aan raashinka u bixinay ayaan isla joognaa iyagana suntii daalkaan farabadan iyo qoraxdan adarkayso oo inaga caawiyeen gargaarkan oo gacan ugu siiyeen runtii iyo maamulka Lay qabalada Lay qabalada Lay iyo qabalada kale ee magaceeda la yiraahdo Daarusalaan ayaa si quruxda badan u gaartay raashinkaasi anagana waajibkeenii oo walaalaheena dhalinyarada Nairobi-na soo saartay gaar ahaan jabanka dhalinyarada Nairobi Caluur Xasan Garaw oo gacanta naga soo saaray aad iyo aad ayaan ku wareejinay sida quruxda badan oo sawiradoodii iyo raashinkii sawirkoodii aad arki doontiin ayaan saacadda hadda la joogo oo waqtiga qoro saacadda markay tahay hadda 10:00 iyo bar meelahaas ay tahay ayaan hadda sida quruxda badan raashinka u wareejinay aad iyo aad u mahadsan tihiin dadweynaha raashinka saf sida quruxda badan u qaateena oo u mahadnaqayna marka aniga oo magaca jaaliyada liigu soo wakiishay waajibkayga waxaan leeyahay saas aan ku gutay maxamedullaahi wa barakaatu dadweynaha inta joogo waan idin salaamay anigoo Cabdiqaadir Maxamed Nuur magacayda la yiraahdo oo golaha guurtada suldaanka wakiilka ah waxaan mahad ballaarin u celinayaa jaaliyadda Nairobi ka imaaday oo raashin deeq ah oo soo gaarsiiyey ummadooda oo sanadkan abaarta soo martay حدنا بعد في أبار تبهدي أو دادت روبا مرين أو راشن أو صدح بغلو لورا يو صدح بغلو أغلى صدح لترك أين سو غارسين يا لياداس راشن كاس واكواري جيني ومدواد غارسيني يا لياداس ومهد بانو علينا يا ومهد بوليهين راشن كاس واكواري aniga oo wakiilka golaha guurtada garaa mahaddaas aan u celinayaa idinka nagu soo deeyda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi waxaan halkan mahadnaq iyo bogaadin u soo jeedinayaa walaalahaygii anigoo ku hadlayaa magacayga xasan maxamed cabdi iyo magaca dhalinyarada gobolka daawa waxaan halkan ugu mahadcelinayaa uguna duceynayaa dhalinyarada beesha gare ee dalka Kenya ee ugu horreeya guddoomiyaha dhalinyarada
مدني علور حسن قراو آد باندين مهدنقيا ونغلا شقيسين هاولها تبارو عقرمات كابارها ونسو قارسيسين لعقو دن 1 مليون كينيان شيلنا وودي قانتا سيديد بغلو كنو بير وحان مانتا قوسس كيانو يبيني راشين كافر سدح بغلو قوسس بوريو سليدا آد باندين مهدنقيا خصوص کی امان تراشین کے گارسینے او کلاہ قبلہ دار السلام یو قبلہ لے یان گرمت کی ولالہ نے کہ لے ودل کا کینیا کا سعودو پر حدی دل مسو کو بھی کرو ان کا تو رمضان نائت ہے اج بان دین دعینیا محمد عبدی او کنول ہرنت گوبل کا داو اے لے وحنو علینا یا دت وحن نہ دت کی ابارا اے تبالین فتحات او اد اے اسامیسے گوری ہنی وہی لما فتحات با سامیسے بیہ بمل کا سداسن marka insha Allah dadkii bil ramadaan maadama ku jirno walaalayna waxay ino keenay way ku maasan yihiin dadkii waxaan keenay kulli ilaahay ajri ahsanada ka siiyo 300 oo loor ayaan iyo 3 oo jarkeem ayaan soo gaaray dad tabalaysan oo kale oo wali dhamaan way jiraan laakiin dadku way badan yihiin laakiin intii 300 ay gaaraysay way gaadhay insha Allah dadkii no soo diray khayr Allah siiyo kuwi dibada jooga iyo gudaha jooga kulli waxaan idinka codsanaynaa walaalayna Soomaaliyeed iyo kuil iyo masuuliyiinta go oo kililka dawladda federaalka kulli waxaan oosanaynaa inay gobolkan oo fatahaad aad u sameeyeen inay soo gaaraan oo ay ummadan baabaday xoolo ka baabeen waxay halaynaa roobkii aadana fatahaadii ay sameeyeen inay wax soo gaarsiyeen baan leenahay alxamdulillaahi galati bacadaas ku boolayaankeena badina xishmaa qabdani waani agreementi ka isna rimaare ka wiyaal inga daalay rabbidin bilaafisani tocha alxamdulillaah khayrki qabdani waan too boolayaanteenu qaar qaarte zaayn u dhaqabde zaay qaraabidi tolki misaakiinti gamma chiifte rabbina san gamma chiisu sanina nagalato ma alxamdulillaah boolayaanteen ta khayrki qabdu nuu war leey leey darussalaam qabale lamaan war gobolkii daawa degmadii mooyale akimale war obleyanteen ta ku Nairobi ga dhuftee ta degmadii dhuftee lamaayid duta keesumaati fadhii oo dhuftee lamaayid du raashi loori dibi sadii tif zeyti sa akidansan u kennite akidansa wiya kana na miskiina ka bidingolan galgal kana furki akidansa targate alhamdulillah wa anu galati taqabdi obleyanteen sun galati taqabdi aadi aad galati taqabdi guyaale guyaasooma kana sadaxana akidansa waajib sun akidansa nugar gaarti ngalato mfanna lakini rakola kejir tufi rashin sun bisati insakta kanteini agu mudini ragadafto bulayante dibini ragadafte wanu dartu izan kada osi khamna agasun dabarfanna lakin galat khafdan alhamdulillah adi ad galat khafdan